shirweyna qaran oo lagaga wadahadlayay doorka warbaahintu ka qaadanayso qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland isla markaasina ay warbaahintu ku soo bandhigayeen baahiyaha ka gudaman kara haysta dhanka xukuumadda ayaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsomay waxaana soo qaban qaabisay shirweynahaasi wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland iyo waliba ururka suxufiinta Soomaaliland Soolja shirkaasi oo socon doona muddo 2 sano isla markaasina lagaga wadahadlayo sidii looga wada shaqayn lahaa danta bulshada iyo taqaranimada ayna ka soo qayb galeen badiba wasiirada xukuumadda Soomaaliland ayna ka mid ahaayeen wasiirada warfaafinta arrimaha gudaha isgaarsiinta qorsheynta diinta iyo awqaafta biyaha iyo waliba arrimaha bulshada shaqada iyo qoyska Soomaaliland iyagoon halkaasi dhammaantood ay kasoo jeediyeen hadalla taabagal ah warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland sidoo kale kulankaasi wasiirada waxaa ku weelinayay Marwo Adna Aadan oo ah xubin u qaabilsan arrimaha wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo dhammaanba suxufiinta kala duwan ee ka hawlgalasha Soomaaliland xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan ugu horeyna waxaa shirkaasi furay guddoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto isla markaasina isagoo ka warbixiyay kulankani waxyaabaha uu daaran yahay iyo weliba baahiyaha kala duwan ee warbaahintu ku gadaaman isla markaasina ay ka sheekanayaan xukuumadda saxaafadda Soomaalida iyadoo duruufaha ku jirto haddana inay mar walba heli ku jirto runti sida arrimaha Soomaalida sidoo kale isla kulankaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka suxufiinta haweenka ee Weja oo iyaduna isla markaasi sheegtay soo bandhigtay baahiyaha gaarka ah ee haweenka suxufiinta ee gudaaman yeesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Gaayn Axmed isagoona ka hadlay isagoona halkaasi hadalka ka soo jeediyay dhinacyo badan taabanaya isla markaana uu kaga hadlayay baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman warbaahinta kala duwan ee Soomaaliland isagoona sheegay in ay tahay warbaahintii uu ku dhex milantay habka qabiilaysan ee ka jira Soomaaliland saxaafaddu waxay leedahay ururka Soolja iyo urur kale jiray barahada waxay isku badan tahay ururka Soolja waxa kale oo saaray abuurmay iyana waxaa isla shirweynahaasi ka hadlay wasiiradii kala duwan ee kasoo qayb galay kulankaasi iyagoona hadallada iska daba qaatay waxayna yidhaahdeen sida tan waxaas bulshada waxtar kuma aha waxayna ku soo gudbiseen ilaa iminka waxay isweydiinayaan war dadkani miyaanay dad caadi ahayn horta wax quuba dadku sameeyey oo uu guddoomiyuhuna taa ballan qaado dabadeedna aynu noqono qaran midnimada u wada taagan haddii kale sida adiga wax lagaaga tabanayo waa wasiirnimadayda wax layga tabanayo ma aha inaad aniga iguma yaabtay aad kuba wada aragtaa da tabashadaadu inay tahay kuba baasantid salaamun calaykum wabarakaatuh saxaafadii oo waqaaleen warbaahinta saddex rood ku leeyahay doorka koowaad waa doorka ah isku xidka cidda bixinaysa adeega saxaafada iyo cidda waa macmiilka oo hadday noqoto internet hadday noqoto broadcastino ah hirirkii iyo hadday noqoto wixii wax lagu daabacayo intu maamulka ku sahlaysa waa technology weeye technology-guna maalin maanta ka dambaysa isbedelaya
ugu dambeyntii waxaa shirkaasi maanta soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Guray Barwaaqo, isagoona sheegay ahmiyadda kulankani xambaarsan yahay iyo weliba sidoo kale inay warbaahintu iyo weliba xukuumaddu wada shaqeeyaan. Waxaana uu yidhi sidatan: runtii waxaan moodaa ujeedadii aan shirka ugu talagalnay in kultubtii loogu talagalay ku socdaa aan filaynay ujeedada shirkan oo ahaa in dowladdu ay isbeddel weyn ku samayso, taasoo ah in aanay dhici doonin sidii hore u dhici jirtay dowladda iyo saxaafaddu inay noqdaan laba nacab oo midba dhinac ka soo jeedo oo laba qoriso haysta ama gufays isugu jira ee ay noqon doonaan. Somaale Cabdi Axmed Karille, KLSN TV, Hargeysa.